waa la gaajoonayaa, macluul baa lagu socdaa, madxidhan baa soo socdaa. Ninka sabriiskii raay uu beerinayay wuu xidhay. Wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Soomaaliland Cabdiqaadir Imaan ayaa ka hadlay sidii looga faa'iidaysan lahaa khayraadka biyaha, oo uu sheegay biyahaasi inay galaan badda isla markaasina loo baahan yahay inay ka faa'iidaystaan reer Soomaaliland. Waa la gaajoonayaa, macluul baa lagu socdaa, madxidhan baa soo socdaa. Ninka sabriiskii raay uu beerinayay wuu xidhay. Maxay noo talaa? Markabkii berbere imanayay wuu yaraan doonaa. Waxaa dhici doontaa in kadbadda yaree bariiska ah intaynu berbere wada tagno aynu kala jiidano, si aynu kala jiidano inay dhulka ku daadato. Inaynuguma filaanayse, waynu macaluulsannay, waynu gaajoonaynaa, dhulkeenina wuu dihin yahay. Waxaan xasuustaa beri baan halkan imi Hargeysa, anoo la socda nin Griiga oo Griiga reer Cyprusa oo noo ahaa makaanik. Anigu wasaaradda hawlaha guud baan ahaa marka. Meesha hawlaha guud baanu markaa u nimi qalab ka fadhiyay inaan u kicinno. Anuna injineer yaroo markaa kasoo baxay jaamacaddii Gaahir baan ahaa. Hargeysaanu nimi, maalintaanu nimi roob badan baa daayay, ilaa habeenkii ilaa galabtii buu daayay. Waxaanu kusoo degnay State House, Guest House ay lahaayeen USAID-ku, oo halkan Alfa hadda tahay jaamacaddu, halkii Khadar Harare gurigiisii. Waxaanu sinii Hargeysa gilaab oo furnaa walu cashad doonta webigii waanu dhaafi kari weynaa dooxa. Markaanu saacad iyo waxoogaa taagnay ayaanu dub u noqonnay. Qasacad yaroo kaluuni iyo ruudhiya baanu wax raadsannay, intii baanu cunnay. Subaxnimadii baan kusoo galaanay wasaaradda hawlaha guud. Waa halka ay tahay hadda shaqaaliyo aan iman, islaan yaroo markaa girgiro hor fadhida oo kilina dul saaranyay ayaanu nimi. Kelligii berber yaallo waanu yare sugno. Odaygii baa wuxuu yidhi, war halkan aynu ka shaahayno Greek. Waayo islaantii baan iskaag fadhiisanay. Islaantii markaanu cabaar ag fadhinay, girgirihii uu dabki baxay, laakiin aanay kelligii saarin, ayaan su'aal u yidhi, su'aal weydiiyo, maxay kelliga u saarin laada shaahay noosi in laada? Su'aashii baan islaantii weydiiyey. Waxay idhi, eedo shaahi meeyi? Waxay tidhi, taydii yarayd baa biyo doontay oo way biyo la'dahe. Biyii baa laynagu maqan yahay, halkaa kaanba axmaaro ayaa biyii loogu maqan yahay. Habeennimadiina laba saacadood ku dhowaad baanu taagnayno, biyo webiga oo togga gees ilaa gees wuu socday biyuhu. Inay roob badan baa daayay. Ninka wuu la yaabay caqliga ah. Waxaan u jiraa less than 1 kilometer bay u jirtaa togga iyo wasaaradda hawlaha guud. Sheekuu ii sheegay wuxuu yidhi, Cyprus miyaad aragto? May baan idhi. Cyprus waa dhul iska jasiirada, buure leeya, webiya lahayn, sideenoo kale ah, cimiladeenoo kale ah. Khudradda ka soo baxda iyo dalagga ka soo baxa Yurub iyo Amerika u dhoofiyaan. Wuxuu yidhi, the same Israel, exactly. Java orange adduunku dhan bay haysataa. Israel baana laga soo saaraa, waana desert. Tunisia roobka ka da'a 125 maaha roobka inaka inoo da'a. Maxaa khudradda ka soo baxda iyo orange ka soo baxda England baa lagu cunaa iyo Paris. Marka haddee dhulka noocaasana waynu haysanaa, aqoontiina waynu leenahay, ilaahay caqlina wuu ina siiyey, tacabkii baa inaga maqan. Investment la waayi maayo. Haddaynu helno dee meel aynu ka dhaqaaqno, barbilow waa inaynu helnaa. Idinkan markaa idinka rabaa inaynu barbilowga bilowno. Waad mahadsan tihiin ajiibkaadna soo ajiibteenna. Aad iyo aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Waxaan idiin noqon doontaan garbahan ku duuli lahaa insha allah bidmi illahi kariim. Waanad mahadsanti. Rabila Axmed Diriyeh iyo Cabdiraxmaan Gacayro, Televishinka CBA magaalada Hargeysa.